wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka habeenay TV-ga Shabeelle. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ehelada saddex haween ah oo kufsi loogu geystay Daynile oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray dhowaan guddoomiyaha degmada Daynile, kulan taageero iyo garab istaag loogu muujinayay shacabka reer Falastiin oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Senator Naciima Ibraahim oo u kuurgashay xaaladda qoysaskii ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay barashada qur-aanka kariimka oo ka dhacday Garbahaarey, iyo taliska booliiska Soomaaliyeed oo xilalka u kala wareejiyey taliyihii booliiska degmada Matabaan iyo taliyaha cusub ee dhowaan la soo magacaabay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka habeenay TV-ga Shabeelle. U diyaar garoobay isagiyo faahfaahsan. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Waa hagaag daawadayaal ku soo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Anigoo ah Nafisi Xuseen Cabdi ayaa idiin soo jeedinaya. Ehelada saddex haween ah oo kufsi loogu geystay Daynile ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha degmada Daynile. Guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa dhawaan beeniyey ama dafiray kufsigaasi ka dhacay degmada Daynile, sida warkaan idinku hayo wariyeena Sikriye Axmed Muuse. Gabdhaha waa isla wada dhasheen, waa laba gabdhood isla dhashay. 14 May maalintii labaad ee ciidda intii u dhaxaysay salaadii maqrib iyo cishaha, waxaa meel u dhow bar kontrool oo laga ilaaliyo amniga degmada Daynile ka dhacay kufsi wadareed loo geystay ilaa saddex haween ah oo ka koobna hal qoys. Haweenkan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dalxiis ay u aadeen meelo ka mid ah Muqdisho, maadaama ay ciid ahayd isla markaana ay ku sii jeedeen deegaanka ceelasha biyaha oo ay deganaayeen. Haddaba siduu u dhacay kufsiga ha inooga sheekeeyo Faisal Cali Suldaan oo ay ehel yihiin. Horta dhibka wuxuu ku dhacay qaab ahaan, wuxuu dhacay maalinka labaad ee ciidda ee maalin Jimco ah. Gabdhaha waxay ka soo baxeen deegaanka ceelasha biyaha maadaama ay ahayd maalinta maalmo damaashaada. Ceelasha banaankeeda sida la wada ogyahay Daaruulxadiis iyo aaggeedi meel waxaa ku taalo doog oo sawiro iyo wax laysaga galgalo. Gabdhihii adiga xilli 8 saac aggii wixii ka dambeeyey ayay gaaray baabuurtan yiraa Diyaazaha oo ceelasha ka shaqeysaday Kristiin, ayagoo 5 haween ah, si ay meesha xoogaa sawiro ugu soo galgalaan ay dib ugu soo laabtaan. Markii ay baxeen 9 saacaaggeedii waxay mareen marta kontroolka ee Beko ee Daynile laga maamulo. Then meesha barta kontroolka nin baa joogay oo ilaalo ka hayay. Dabcan waxay dhaheen ciid lay tuuro, yuri lacag lay tuuro, lacag baa loo tuuray. Then kadib waa gudbeen gabdhihii, meeshii bay sabiray iyo wax kusoo galgaleen. Markii waqtigii baa kusoo dhacay maqrib aaggeedii bay barti kontrool ayagu aadan kusoo laabteen. Kontroolka waxaan 10 tilaabo u dhammeen markay ka fog yihiin baa xabad la qabadsiiyo. Xabadii gabdhihii marka intoosan xabadii lagu ridin iftiinka gaariga shidnaa, gabar gabdhaha ka mid a waxay aragtay nin afka u duuban hortooda xabad la taagan. Darawalkii bay ku dhegtay, ku dhegeystay ay ku dhegeysay iyo xabadii waa iskula dhacday. Gaarigii fuuqiisa hore maxaa la yidhahdaa oo meesha darawalka uu joogaba ka booday xabadii gaariga dhex gashay. Barta tawar darawalka uu fadhiyaani ku aadanayd. Then markuu gaarigii istaagay wuu damay. Then darawalkii lasoo degeen way jirdileen, way garaaceen, meeshii fig ugu xireen, gabdhihii may mid ula soo degeen. Laba ka mid ah haweenkii gaariga la saarnaa, saddexda dumar ee la kufsaday oo mid ka mid ah ay xaamilo ahayd, ayaa iyagu ka badbaaday falka kufsiga. Ragga kufsiga geystay ayaa la tilmaamay in ay gaarayaan ilaa 5 ruux oo 4 ka mid ah ay askar ahaayeen, iyadoo midka shanaad uu ahaa sida la sheegay Goofley. Askarta ayaa la tilmaamay in ay ka mid ahaayeen ilaalada guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Cali Jacfar.
saddex kamid ah ragii la sheegay inay kufsiga geysteen ayaa gacanta lagu soo dhigay. Haddaba sidee u suurtagashay in ragaasi gacanta lagu soo dhigo? Waxay dhayn OB ka soo qorta saldhiga ceelasha. Saldhigii baa ceelasha OB laga soo qoray. Waxaa dhacday in lagu soo laabtay taliyihii daynii la wacay. Wuxuu dhahay kiiskaas baa jiro, gabdha noocaas loo geystay, bal kiiskaas aan ogaano, isugukan keenaye, wuu soo dhaqaaqay isaga, ninkaana meeshuu ka dhaqaaqay, barto dhib ka dhacaa la yimid. Dhinacii maaliya waxaa laga firi waa laga waayey, waxay tageen saldhigii daynile laga maamulo. Then darawalkii la socday gabdhihii gaariga saarnaayeen, darawalkii wuxuu aqoonsaday askartii laban inuu kamid ah, wuxuu yiri dhibka dadka noo geystay labadaas kamid ah. Markaas waxaa dhacday gabdhihii waxaa la yiraahday aamus, askartii uu watay taliye khaliif iyo askartii uu watay taliyihii kale ee daynile waa daahir, waa la isku dhex daray. Inta la isku dhex qasay waxaa la yiri gabdhihii la soo dejiyey, nimanka dhibka idin geystay meeshan ka soo dhex saara. Sida uu darawalka u sheegay si lamid ah ee labada nin uga soo dhabaxsadeen, waxaa la soo aaday bartii oo dhibka ka dhacay, labada nin oo tignika saaran oo markaa qoryaha laga qaaday, tignika la soo saaray, meeshii la imaaday, iyadoo meesha la fiirinayo baa nin meesha ka soo baxay oo markaa dhibkii dadka geystay kamid ah, dabcan si kadis oo meesha uga soo baxay. Isla markaa gabdhihii waxay dhahayeen ninka noogu darnaa ninkaas waay, oo na dilay, na garaacay, oo na baabiiyo feer iyo haraantidana la dhacay. Ninkii waa la qabtay sidii asagana loogu daray. Kadib saddexdoodaba taliye khaliif wuxuu ku wareejiyey taliye daynila, wuxuu dhahay adiga nimankan ha lagugu yimaado. Gudoomiyaha degmada daynila ee gobolka Banaadir ayaa dhawaan war uu siiyey warbaahinta qaarkeed, waxa uu ku beeniyey inuu dhacay kufsi oo uu ku sheegay been abuur, balse ehelada saddexda haweenka ah oo mid ka mid a la sheegay inay 13 jir tahay ayaa ka hor yimid hadalkaasi. Waxaan si daraa ku celinayaa ninka la yiraahdo Jacfar, wuxuu idaacadaha ka sheegay kufsigaasi inuu yahay been abuur. Waxaan caddaynaynaa inuusan been abuur ahayn. Gudoomiyaha daynila wuu og yahay arrintaas, xog ogaal u yahay, askartiisa ka mid ah wuxuu yidhi kufsigaasi waa been idaacadaha laga sheegay. Annagu marka waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa iyo qolada kiiska gacanta ku hayso inaan cadaalad helno. Magacaygu waa Cali Faarax. Horta anigu sida aan u qeyraysanahayo waxaan ka xanaaqsanahay gabdhii aan adeerka u ahay oo dhibaatada loo geystay, ninkii gudoomiyaha ahaa oo isla cadaaladu marsi doona oo u difaacay ciidanka isagoo owlaha, oo asaga istaafkiisa ahaa. Sidaas awgeed waxaan soo jeedinaynaa, waan codsanaynaa inaan helno cadaalad ku salaysan dhibaatadiina loo geystay. Kiiska kufsiga saddexda dumarka ayaa hor yaala maxkamadda, iyadoo saddex ka mid ah dadka falka kufsiga geystay ay ku jiraan xabsiga. Zakariya Axmed, Muuse TV ga Shabelle, Muqdisho. Waxaa qaraxmiina oo maanta ka dhacay deegaanka Garasbaale lagu dilay Allaha u naxariistay gudoomiyihii deegaankaasi, iyadoona lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho. Wariyeena Xasan Kaafi Xaaji Maxamed oo ka qayb galay aaska ayaa warbixinta warkan inoo haya. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Halkan oo ah qabuuro ku yaala deegaanka Garasbaale ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaa lagu aasay gudoomiyihii deegaankan Garasbaale Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare, oo maanta salaadii Jimcaha kadib miino loo dhigay ama qarax uu ku geeriyooday, isla markaasina isaga iyo sidoo kale laba ilaala ah oo la socotay qaraxaasi ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in mid ka mid a askartii ilaalinaysay uu dhaawac yahay, isla markaana gacan uu ka go-ay oo lagu dabiibayo mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Aaska gudoomiyaha waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulanka waxa ay sheegeen in Ilaahay ay uga baryayaan in naxariistii janno uu ka waraabiyo gudoomiyaha iyo sidoo kale askartii la geeriyootay. Qaar ka mid ah ehelada gudoomiye Garyare oo goobtii aaska uu ka dhacayay warbaahinta kula hadlay waxa ay sheegeen in ay aad uga xun yihiin dhacdadan ku dhacday gudoomiyaha Allah u naxariistay. Waxaa ku horeyn doona xogayaha degmada oo faahfaahin ka bixin doona sida dilka uu dhacay, sidoo kale
doona waxa xigi doono qaar kamida ehelada marxuum garyare bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan taaganahay aaska gudoomiyihii garasbaaley abdiraxmaan axmed cali garyare oo maanta gacan ka xaq darnay ku dishay isla degmadii uu ka talinayay oo mas-uulka ka ahaa waxaan leenahay allah u naxariisto gudoomiyihiina qaaliga ahaa abdiraxmaan waa ka tacsiyeynaynaa ehelkii qaraabada ummadda soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadkii reer garasbaaley uu mas-uulka ka ahaa wuxuu ahaa dhammaan shacabka soomaaliyeed nin qaali ku ah nin qolbiyadeenna qaali ku ah nin garasbaaley iyo dadka deganba qaali ku ah nabadoonka ah gudoomiyenimada ka sugan waa ka tacsiyeynaynaa waxaan leenahay gudoomiyihiina allah u naxariisto waxaa dishay gacan ka xaq daran isagoo maamulkiisa iyo degmadiisa dhex joogo salaadii khudbada ka soo baxay masaajidka uu ku tukaday hortiisii qarax loo dhigo ku geeriyooday allah u naxariistaan leenahay allah u naxariisto gudoomiyaha gaari ma saarneen gaarigiisa degmada u dhex yaalay masaajidkii degmadana waa isku dhow yihiin masaajidkii degmada ku dhowaayo kusoo tukanayay markay salaadii ka soo baxeen ayagoo lugeynayaanna meel qarax ku asiibay degmadii u muuqato oo isla degmadii agteeda ah iyo masaajidkii intuu dhexeeda ah inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun marka hore waxaan u tacsiinaa dhammaan ummadda soomaaliyeed oo ka baxay gudoomiyahooda gaar ahaan reer garasbaaley ehelkii qaraabadii oo aniga ka mid ahay marxuumku wuxuu ahaa mid dadaal badan ummadda u dhimriya aada u wanaag badan maanta kolleytu gurigiisii rasmiga ahaa loo hooyey wuxuu waajib nagu leeyahay inaan u duceyno gacanka xaq daranna way dishay waxaanu leenahay ilaahay maaragtay jannada ka waraabiyo kitaabkiisana madigta allah ka siiyo ehelkii oo aniga aan ka mid ahanay samri iimaal allah naga siiyo shaksiyani aniga waa wuxuu ahaa nin marna adeerkee saaxiibkee waxaan ku aqiina u dhimrin bulshada adeeg wanaagsan daacadnimo furfurnaan intaasaan ku aqiinay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun abdiraxmaan axmed cali cadow marxuumka allah u naxariisto gudoomiyihii deegaanka garasbaaley oo maanta tiir ka baxay deegaankan ah waxaa ka xasuusto maxaa ka mid a inuu deegaanka kasoo bilaabay qurac hoostiisa inuu kusoo bilaabay degmadan sida yacnii isku tasha lahayd allah u naxariisto maantana waa aragtiin deegaan xafiis leh oo maamul leh oo ka geeriyooday insha allah gadaashiisa ilaahna ma fidnay walaalkeena allah u naxariisto ragga la dhintana u tacsiyeynaya quwa dhaawacna ilaahna uba caafiyo deegaanka garasbaaley duleedka magaalada muqdisho waa deegaan dabcan dad badan ay ku nool yihiin waxaana dadka deegaankaasi degan ay sheegeen in gudoomiyaha maanta geeriyooday uu ahaa nin aasaasitaanka deegaankan soo bilaabay islamarkaasina u dhimri jiray shacabka halkan ku dhaqan xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle t v duleedka magaalada muqdisho deegaanka garasbaaley taliska booliiska soomaaliyeed ayaa xilalka u kala wareejiyey taliyihii booliiska degmada matabaan iyo taliyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay cabdinuur ciise qalam ayaa warkan inooga soo diray magaalada gurceel wafdi uu hogaaminaya taliyaha booliska gobolka galgaduud sharmaake cabdul warsame qaybna uu ka ahaa taliyaha booliska degmada gurceel dhami cusmaan cali hudey xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 12aad ayaa maanta gaaray degmada matabaan ee gobolka hiiraan ujeedka wufuudan ayaana ahaa in xilka loo kala wareejiyo taliyihii hore ee booliska degmada matabaan maxamed maxamuud indhacadde iyo weliba taliyaha cusub ee degmadaasi dhami nuur cilmi madasha xilka loogu kala wareejinaya saraakiishan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka galgaduud gaashaanla dhexe sharmaake cabdul warsame marka koowaad salaanta islaamkan ku salaamaya xeraaliyaha saraakiisha taliyaha saldhiga gurceel taliyihii saldhigii hore matabaan uu kala wareegay ninka la yidhaahdo fooneeye ninka la yidhaahdo maxamed maxamed nuur saraakiisha kale ee qaarna ay wafdiga ka mid ahaayeen qaarna ay hore u joogeen saldhiga sidii taliya xigeenkao kale dhammaan ciidanka buliiska ee degmada matabaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka salaanka bacdi waxaa sharaf noo ah inaan maantay aan xilka u kala wareejinno labada sarkaal ee maxamed maxamuud nuur oo ahaa taliyihii saldhigii hore ee hadda xilka tirinaya waxaan maalintii aan saldhigan keenayno xilka tirsanayay saldhigan meel buu joogay maantana wuxuu u muuqdaa saldhigii hore u socday wax badan uu qabtay aad bay u kala fogta waxaan ugu mahadcelinaynaa
shaqada wanaagsan ee soo qabtay saldhig haday noqoto mid ciidan mid qalabka xafiiska yaalay dhamaantood aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maxamed maxamed nuur waxaan leenahay sarkaal booliisa oo wanaagsan oo degmada soo maray yaanu aqoonsan una aqoonsan doona waa ku soo dhowow midda kale waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowow ninka la yidhaahdo nuur nuur cilmi maxamed waa sarkaalkii labaad ee saddexaad intaan hadda anigu aan joogay ee saldhiggan imaanaya degmada mataban waa degmo aad iyo aad dadkeedu u nabad jecel yihiin sidaan ku naqaanay anagu waana la dardaarantay anaguna waa la dardaarmaynaa waxaan leenahay gabar hooyo oday wiil nabadda ha loo guntado wada shaqayn buuxdana ha lala sameeyo waa dadka shacabka shaqayn buuxdana ha lala sameeyo kabtan nuur cilmi maxamed wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyihii hore ee booliska degmada mataban iyo weliba taliyaha cusub ee degmadaasi dhowaan loo magacaabay haddii aan la yidhaahdo meeshii taliyaha inda cadde iyo saraakiishii iyo ciidankii la shaqaynayay ay wax gaarsiiyeen oo wanaagsaneed inaan hore uga sii wadno haddii aan la idmo oo runtii aan la dhihin shaqadii la qabtay gadaala loo celiyey iyo wixii hore loo soo qabtaa la haleeyey laakiin aan tallaabo hore usii qaadnaan rajaynaynaa waan hubaa taliya indhacadde kartida iyo awoodda uu leeyahay shaqada ciidanka booliiska iyo aqoonta uu leeyahay intaba inuu wax badan soo gaarsiiyo oo meel fiican gaarsiiyey ciidanka booliiska iyo saldhigga iyo horumarinta shaqada degmada saldhigga mataban-ba waxaan maantay halkan ku wareejinayaa xilka aan hayay oo degmada saldhigga mataban waxaana ku wareejinayaa taliyaha cusub dhamme nuur cilmi maxamed ugu dambeyn waxaa madasha soo xiray xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sidaa qaybta 12aad gaashaanla sare kayse isaga oo taliska mataban ugu baaqay in ay bulshada ugu adeegaan si cadaalad ah si booliis waa nin sharcigana yaqaan nidaamkana yaqaan looguna talagalo ummadda u shaqaynayo inuu u kala wax qaado u kala adeego oo kan dulmaayo oo dhibaayana uu soo qabto uu yidhaahdo waa dulmaysa ummadda halkaa fariiso kan wax ka baqayeyn oo wixiisa u soo qaado uu dhiciyo horta cadaaladda la sheegay waxay ka bilaabataa aasaaska waa booliiska booliiska hadduu xumaado waa sida sheekada ahayd qaylayadxagay ka yeertay masaajidka meel loo carara male marka meel loo noqdo kale male cadaaladdu ay ku baaba'day booliiska dhexdiisa wixii ay booliiska dhexdiisa ku baaba'aana maxkamadaha markay soo gaaraan si fiican uma soo gaaraan ayuu dhidhac u socday imaanayaan haddaa annagana aan laga yaabin xuku qalda haddaan ridno oo wax booliiska xaggiis ka yimid wax fiican haddii yimaadana waa wax markaas booliiska uu ka soo shaqeeyey marka booliiska waxaa kula talinayaa qof kasta oo ciidanka booliis ka tirsan mar waxaa tihin aabbi marna waxaa tihin hooyadii ciidamada qarabka sida ciidamada qarabka sida waa militari booliis nabad sugid iyo asduub intaas aabbi hooyo u tihin qofka lasoo xirayo maxkamadda xilliga la saarayo baaristiisi meesha uu ku dambeynayo waxaasoo dhan xalaalintiisi mudabaarisyeedkiisi waxaasoo dhan waa wax ee aqoon ee booliiska ka shaqeeyaan ay leeyihiin haddii marka la waayo dad saa u shaqeeyo oo qofka dulmana waddadii la marsiin lahaa oo cadaaladda loo marsiin lahaa uusan aqoon qofka wax ka baqanaya in cadaaladda wax loo marsiin lahaa uusan aqoon waa dhibaato marka waxaan idinkula dardaarmayaa sharcigu wuxuu qaban ogyahayna waa idinka cidda ugu dhow sharcigu qaban ogyahay waa cidda taqaan qofaan aqoon sharci ma qabto marka sharci ilaaliyaalaa tihiin idinka ilaalina sharci dhowryaalaa tihiin fuliyaalaa tihiin caawa haddii qof bini aadan oo dhul laga leeyaa loo xukumo cidda fulinaysa waay waa booliiska cabdinuur ciise qalmeed raadiyahay t v-ga shabeelle gurceel kulan taageero iyo garab istaag loogu muujinayay shacabka reer falastiin ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho israa'iil ayaa dhowaanahan dhibaatooyin ay ka wadeen qaybo ka mid ah dhulalka ay xoogga ku haystaan ee reer falastiin wariyeena xasan kaafi xaaji maxamed ayaa warkan inoo haya khaybar khaybar yaa yahuud jeyshu maxamed sawfa yacuud waa kulan lagu duceynayay dadka reer falastiin oo xilligan dhibaato weyn ay ku hayaan ciidamada israa'iil ee ku sugan gudaha dalkaasi kulanka oo aada u ballaarnaa ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa u diinka soomaaliyeed iyo sidoo kale arday aada u fara badan oo ka tirsan kuwa midowda dugsiyada gobolka banaadir
kulanka oo ah mid lagu duceynayo shacabka reer Falastiin oo iminka wajahaya dhibaato aad u xoogan ayaa waxa goobtii kulanka lagu qabtay lagu aqriyay quraanka kariimka waxana dadkii ka soo qayb galay kulanka dhamaantood ay muujinayeen sida ay uga xun yihiin dhibaatada xilligan haysata shacabka ku dhaqan dalka Falastiin qaar ka mid ah culimada diinkii ka soo qayb galay kulanka oo goobta ka hadal jeediyay ayaa waxa ay sheegeen in xilligan wax laga xumaado ay tahay dhibaatada yuhuuda ay ka geysanayaan dhulka reer Falastiin isla markaana shacabka muslimiinta ah meel walba ay joogan looga baahan yahay in arintaasi ay ka dhidhiyaan in badan oo ardaha hoostimaada meelo gobolka Banaadir laakiin ardada maanta nasiinku u yaraatay maqaamkan inay timaado waxaan leenahay oo waqtigooda soo geliyay oo Ilaahay u soo dooray oo ayagu waqtiga soo siiyeen waxaan leenahay jazaakumullahu khayran waxaad xoreysay naftiina waxaad ka rumsheerteen iimaankiina waxaad u soo istaagteen inaad fulisiin dardaarankiina Nabiga Maxamed kaleey salaatu wasalaam ee risaalada rabbaniga Ilaahay u soo dhiibay oo ah almu'minuuna kullu wadiniyin jamaa'iniyin ka nafsi waahidiniyin runtii maalintan qiimaha badan oo isugu soo baxnay qadiyadna wada taabanayso oo ilaahay dartiisa aan isugu soo baxnay waxaan aad iyo aad u mahadcelinaynaa haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka maamulka ama madaxda midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo qaatay kaalintii koowaad ama ugu fiicneed uguna horeysa oo public ah oo si nidaamsan loo soo abaabulay loogana dhiidhinayo tacadiyada ay yuhuud u geysanayso shacabka walaalaheen ee reer Falastiin waxaan ku bogaadinaynaa kaalintaas hormuudka ay qaateen iyo dadaalka ay sameeyeen waxaan u mahadcelinaynaa dugsiyada kala shaqeeyay iyo ardayda soo ajiibtay iyo martisharta dhammaan ka soo qayb gashay haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka waxaan qabanqaabiyay inoo shalay guddi u saarnay banaanbax weyn iyo barnaamijyo kale oo lagu taageerayo shacabka walaalaheen ee reer Falastiin dhinaca kale ardaydii kala duunaa ee ka tirsanaa midowga ardayda dugsiyada gobolka Banaadir ee kulanka ka soo qayb galay ayaa dhankooda iyaguna waxa ay sheegeen in xilligan duco iyo garab istaag ay u muujinayaan shacabka reer Falastiin si dhibaatada haysata xilligan Allah uga dulqaado اللهم سدد رملهم اللهم ثبت أقدامهم اللهم دمع قلوبهم وأقذف القلوب في رعب أعدائهم اللهم أجعل القدس مقبرة لليهود يا قبة المسجد الأقصى أراك على مرمى الحصاة وقد تحكمت إغلاقا وقد تحكمت إغلاقا نشاهد المسجد الأقصى بأعين ugu dambeyntii sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan iyo sheekh Bashiir Ahmed Salaad gudoomiyaha majmaaca culimada Soomaaliyeed oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in xilligan aan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka yuhuuda ay ku hayaan shacabka reer Falastiin markaan qaban qaabinaynay madaficda ayaa ku socotay shacabka reer Falastiin laakiin xalay xaaladda way isbedeshay waxaan isku bedeshay xabad joojin oo qasab ah oo aan laga bariin cadawga sahyuuniyadda ayay say u kala ordaayeen yaa naga joojiyay gaartay markii la joojiyay xalay siqdi dhaxa shacab Falastiin salaatul fajr kiya soo dhaweeyay masaajidkooda aadeen masaajid markay ka soo baxeenna ixtifaalaad iyo dabaal degyo yaani ya guusha ay gaareen guushaas oo ah yaani in laga hubadan yahay shaki kuma jiro laakiin ayaguna way kaniyad adag yihiin iraadada shacab Falastiini intasarad Gaza tantasir way guuleysteen alxamdulillah takbiir dadka muslimiinta cadow badan bay leeyihiin laakiin cadowga ugu daran waa cadowga yahuuda wey sababtoo ah masjidka qiimaha badan ayaa naga haystaan cadowgeena dhammaantiis ayaa taageersan Maraykan baa taageersan Kirishtaan badan baa taageersan Hinduus badan baa taageersan adagoon oo dhan dadku u taageersan yahay waa yahuuda wey dhammaan wadamada caalamka kuwooda muslimiinta ah ayaa iminka si weyn uga dhidhinaya xaaladda xilligan ay wajahayaan shacabka reer Falastiin waxaana isu soo taraya barnaamijyada kala duwan ee looga soo horjeedo dhibaatada Falastiin lagu hayo ee ka dhacaya qaar ka mid ah wadamada caalamka Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Senator Naciime Ibrahim ayaa u furgashay xaaladda qoysaskii ka soo barakacay deegaanka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose
إسماعيل أحمد محمد تركي أي وركن نوفا فاهينيا. سناتر نعيم إبراهيم يوسف أكمل حبناها أقل كسر برلمان كصومالية أي مانتا بوغتي حالة إيكو سوغيهين غيسيس بركة عيالة كوا أو علاد وقصو بركة عي ديغانا كتيرسن قبل كشبه الله هوسي هاتن نكونل كامم لوغو مقعدر يغبر وين سدح كنا يالا دقمدا دايني لأي قبل كبنادر خويسيس كان او وجهة يدروفة أدق أردن كان نلاشا أيا سناتر نعيم وحا إقارسيسي لعقا إيو تلقى شي إنا يكولا قيبسطو دروفة أدق إهيستا يادا أو باق ودرتي عدكستو الله وحسيي iyahay adaha gargaarka bixiya in xaaladda qoysaskan danta yar ee guriyohooda colaad uga soo barakacay laga warqabo oo aan lagu eegan dhibaatooyada ay la daalaa dhacayaan maanta waxaan soo booqday degmada Dayniile ee dadkii barakacayaasha ay ku soo barakacay ee saddexda ka meesha ku lahaa kaam kamid ah imaaday ee magaciisa la yiraahdo Yaqbarweyna 3 ee xaqiiqatan dad dibaateysan ayaa meeshan ugu imaanay ee waxaan u baahan yihiin qof walba oo bilaadana gurigiisa nolosha uu ku haystay barwaaqada kale u baahan yahay xaasas waay oo ulaad waay dad xanuunsan ku jiray waay la ku jiro sababta meeshan keentana xaqiiqatan wax ka umula ku jiro ee dad xanuunsan ku jiro waxay u baahan yihiin hin waxbarasho u baahan yihiin caafimaad u baahan yihiin waxay u baahan yihiin bacyaal oo ma aragtay roobka ka galaan u baahan yihiin musqulo fara badan u baahan yihiin hada musqulo yar ay haystaan ma haystaan agab ma aragtay caadi ma haystaan dadka qaarkiis xataa ma haystaan ma aragtay meel ay ku seexdaan marka waxaan rabaa inaan muxsiniinta ma aragtay ganacsatada ilaahay dadku wax siiyay ganacsatada qurbo joogta dawladda federaalka dabcan gobolka Banaadir ay ku nool yihiin qasadan degmada Dayniile hay'adaha caalamiga dadka caawiyo hay'adaha Soomaalida qof walba waxaan ka codsanayaa inay dadkan u soo gargaaraan runtii waxaan arkay waxa la fiirin kara ma ahan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay ku dhacday qadartiisa haddana Ilaahay waxa ugu baray inuu culayskan ka qaado waxaan ka soo qaxeen weyn yaqbar weyn iyo leega iyo waxa ka soo qaxeen baladu amiin iyo waxa uga soo qaxeen waxa dhibaatooyinkii ka soo gaartay ma aragtay xoolahoodii laga qaatay laga soo barakiciyay dhibaatooyii dadku dhinteen dadku dhaawacmeen dhibaatooyii waliina looyihiin Ramadaankii ku dhameeyay isteen ka hore imaadeen ilaa hadda 3 bilood iyo bar meeshaan ay degan yihiin marka waxaan ka codsanayaa qof walba oo muslimna maanta oo janis u heli kara inuu sadaqo ku baxsado inuu sadaqo ku baxsado ha noqoto caafimaadkii wax barashaha uu ma aragtay ku caawin karo qofkii ku caawin karo ma aragtay dawo qof walba wuxuu ku caawin karo inuu ku caawiyo ka codsanayaa ilaahayna ayaga waxa ugu bariya subxaanahu wa ta'aala inuu culayska ka qaado aad iyo aad u mahadsantay 3 kaama meeshaan ku taal culayskan waa badan yahay marka muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay si baaq degdeg baaqay ka soo jawaabaan oo si degdeg loogu imaado qaar ka mid ah dadka danta yar ee ka faa'iideystay deeqda lacagta ayaa ka mahadceliyay 100 kun aan helay mahad allah yaa idin soo gaarsay walaalahayn taa aan ku mahadina walaalahayn aan la sii mahad allah gargaarka ugu horeeyay gargaarka ugu horeeyay ruushi la ka waran mana shaayn waa isku qeyraasanaa ma go'aanto dib waa iska jira hallo waa iska qeyraasanaa maantu xaliisi boqol Soomaali oo dabada ka xiran wixii ka dambeeyay hay Allah leedahay iyo ninkii intaas nisi hay la 200 lacag aan nisi hay hay waa kuma had celinayna hore saddex bilood afar bishan ku afar soonka ku afar bilood barakacnaa maanta dayna la gooyay biri koor wax ma beelinba aad u dhibaataysanahay dadka dacay carruurtaan caan boorato wax ugu gadan ma haysan ummada waxaan ka codsanayna inaan la soo dhaweey oo han si fiican la soo dhaweey oo raashin la sii oo almacaan la sii san la sii oo bacyaal aan ku koran oo la sii sasan aramna qoysaskan ay booqatay senator Naciima Ibrahim Yusuf oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo xaaladda adag ku wajahaya kaamam ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa horay uga soo barakacay deegaanada kale ah leego Baladul Amiin yaa akhbar weyn wala weyn kuwa oo dhamaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose munaasabada ay ku qalin jibinayeen arday dhamaysatay barashada Qur'aanka Kariimka ayaa ka dhacday Galbahaare sida warbixintan inoogu soo diray wariyeena Mawlid Galwaaq munaasabadan oo ay ku qalin jibinayeen arday dhamaysatay xifdinta iyo barashada Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Galbahaare ee xarunta gobolka Gedo waxaana munaasabadan ka soo qayb galay waalidiinta ardayda dhamaysatay Qur'aanka Kariimka qaar ka mid ah culimada magaalada ugu horeyn waxaa munaasabada lagu soo bandhigay waxyaabo ay ku muujinayaan ardaydu cilmiga ay barteen ثم لأقصى الحال بهم جماء ثم لوصله فعين الحال
qaar ka mid ah waalidiinta ardayda iyo culimada ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa goobta ka jeediyay kelmado kooban oo isugu jira dhiirigelin iyo mahadcelin. Qaradaada boo ay khasaarayaan, marka waxaan isu dardaarmaynaa ilmaha qur-aanka in la baro, midig in looga dhigo, xirfad in looga dhigo, inay markay qur-aanka dhammeeyaan ay saaqidaan oo duurka aadaan, inaan la aqbalin madaarista la geeya cilmiga si ay u noqdaan kuwa hadhow haadiin oo xanuuniya, ayaguna hanuunsan ay u noqdaan. Marka waalidiintana waxaan leenahay sharafkaasaa idinka horreeye dadaalkiina labalaaba. Macallimiinta waxaan leenahay adduunka kuwa ugu qiimaha badan baa tihiine, xirfadda aan haysaan ha ka caajisina. Ardada waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala dad uu karaameeyey baa tihiin. Karaamada ilaahay uu bixiyo qur-aanka qofkuu qalbigiisa geliya ugu sarreeya waa kalaamka ilaahay. Waxaad xambaarsan tihiin meelaha ciyaarta iyo meelaha ardaasu joogto yaan laydinku arkin. Akhlaaqdiinu ha ahaato akhlaaq ilaahay subxaanahu watacaala. Aan dugsiyaasha sidii maaragtay loo qurxinayo iskoollada aan u qurxinno, ilaa maxaa yeelay waa meesha diinka lagu baranhayay, waa meesha xaaraanta iyo xalaasha lagu kala baranhayay weyn. Intaas haddaan ka gudbo, ardada hal baan kula dardaarmahayaa, waalidkana hal baan kula dardaarmahayaa, macallimiintana hal baan kula dardaarmahayaa. Kow, ardada waxaan kula dardaarmahayaa ardayga markuu uu qur-aanka dhammeeyo, arday kale oo saaxiibadii ah oo iskool la dhigato oo yar yar aha jirto, waxaan idiin dardaarmahayaa inaan ardadaas aan ku dayanin banooniga ciyaarto oo garoomada aado oo maaragtaye qur-aankii la baray oo macallimiinta juhdiga ku bixisay qur-aanka ay iska dhumiyeen inaan arrintaas aan ku dayanin. Taas waa in kaga dardaarmahayaa ardadaan, taas kula dardaarmahayaa in aad masaajidka gashaan, kitaabaha aad barataan, qur-aanka aad maaragtaye tobankiisa quro qiro aad barataan oo aad qur-aanka sii korrisataan, maxaa yeelay masaajidka alxamdulillah aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. ilaahay baa mahadda iska leh, ilaahay ha noo siyaadiyo inta noo soo agaasintay oo noo soo qabanqaabisay wixii aan soo wadnay oo juhdiga ahaa aan soo wadnay. inta dambena allaha nagu guuleeyo, ayagana kuwii ajir iyo xasanaad allaha ka siiyo. aad baan u mahadcelinaynaa wixii inkastooon isdhaliilaynay oo waxyaalaha nagu dhaliilhaya iyo wax badan oo badan aan isku dhaliilaynay, haddana inaan umboorka iska sii jafnaan jecelnahay insha allaahu. ilaahay idankiis intaan iyo intii dhashayna allaha cafiyo. wixii aan raaayaa soo maqashaan ardo, waxaan idin leeyahay qur-aanka aad barateen oo wax badan waalidiintiinni ay ku soo daaleen ay ku bixiyeen qarashka oo intaas ay idin soo biilhayeen oo idin soo aragbixinhayeen oo idinku soo rafaadeen, waxaa la idinka rabaa ininna fakinin, ininna banooni aadin, ininna meel qaladan inna aadin, in maxaan ku dhahay diin iskuulka la idin geeyo waan ogahay waalidiintiina. Gabagabadiina waxaa munaasabadda ka hadlay macallinka dugsiga quraamka ee Al-Huda oo ka warbixiyey dugsiga iyo marxaladaha uu soo maray. ilaahay aa mahadsan yuusuf li makaankan sharafta leh. madarasadan Al-Huda abaar bay dhisnay muddo adigu 20 sano aysay maraysaa, way dhisan tahay, dafcooyin fara badan baa ka qalinjabiyey, dafcadan oo dafcadii 8-aad ah oo hadda ka qalinjabisay dafcooyinkaas. marka dafcada hadda waa 33 arday, 2009 waxaa ka qalinjabiyey oo dafcada ku xigta ahayd 22 arday, dafcooyinkana waa kasii badnaayeen. sidaas darteeda ardadaan hadda qalinjabisay oo arkaysaan oo yaryarka ah, insha allah waa arda hadda qalinka labaad qaar wada iyo qalinka hadda qaar wada weeyo insha allah. haddii ilaahay yaraado waxaan ku rajeynaynaa arday soo baxday noqoto oo qur-aanka kariimka kariimka ku mawliid jaamac farax mawliid galwaaq warbaahinta shabeelle magaalada garbahaaray ee xarunta gobolka gedo. guud ahaan daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga shabeelle waa nagaynta. warkan warka xigintaa kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa, sidaasii nabadgelyo. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.